Baria way ka furteen bismillaahir rahmaanir rahiim waxa kale ku qaadan way ninkii baasha qaad maah walaalo ee walaalo illa ma tuud soo yeegi si ku arki furum ba taasa fiqi si xaq aqal dara xilli ma ma qabti ila hadlay ila hadlay naanu kuma soo yeegi in mawlidina ku hadlay sidii ma kii way sax ma oo ku arki inta soo yeegi si guusa yaay ba anigu been ma taay sharci aan ka sax lacagtiidu way maay sax wuligii waxa laga ma haystaa horta wuligii ba waxba laga ma haystaa wada taqaan aniga dabcadayda be waxa ka samaysaa inta ay fiido ku xidhi doontaa waxa samaysan karo irbada in gabadh tan badoo bilaabi doontaa irbada koowaad ku mid insha Allah intaan ay bixin oo dumarka badan ay kuu soo gelaya gabadh iska ilaali yaa guriga ka bixin xalaal xaqaam qani ma jireen walaali joogo gaar halkayge aad baad maadsan tahay walaal walaal ina kaw kale waxay noo yeelay walaal wanaagii balano waay waay filimaanta ma arag ha qaar baad jecladana qaar baan jecla ha keebal ku geeyaa ka kasmur ku yimaado sax haddu soo istaago baad kiisii si qaar bay ku weeyay soo xajin ila maawo ila roo helna lugi ha qayna laga day waan soo qaan ani haaji aran dagaa nagu baxa xishooyo Adiyan kalin galay kalsoonida idirisay